السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو عن او ونعكسن داوضي الميل كستون نقد داوون ايسان كسر لواذا برامش كابان ديك برامش كاون على بوغا هذا النوع عرمها مركا تاغن ايا ما انت وحان وغا هذا الدورنا عرمها كتيرا ما ملكا قل مدوغ استيد اهلو سنة والجماعة ايو بوتلان او ايضو قل مدوغ وذا سميستين عيدا ما اسكو دفعا maamulada galmudugii state iyo Puntland ayaa waxa ay bilaabeen in si wada jir ah ciidamo u shaqeeya ay ka abuuraan magaalada Gaalkacyo halkaas oo saldhig laga sameeyay kaas oo labada dhinac ay bilaabeen in ciidamadooda si wada jir ah ay uga shaqeeyaan sidoo kale waxa soconaya dadaalo ay wadaan madaxda sare ee maamulka galmudugii state oo ay ku doonayaan in lagu heshiisiyo ahlu sunna wal jamaa'a iyo maamulka central state waxana ay sheegeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan galmudug state in meel fiican hadda ay wax marayaan bal arrimahaas si wax badan aan ugu ogaano barnaamijkeena waxa maanta igala qayb qaadan doona wasiir ku xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee galmudug state axmed shire maxamed oo kamid ah mas'uuliyiin in badan ka soo shaqeeya gudaha galmudug state isla markaana hadda ku sugan magaalada Talada am shiru kusoo dhawow barnaamijka aad baan u dhawahay dhamaanba madaxda telefishinka iyo adigaba sida hufnaanta leh mar walba danaha Soomaalida uga shaqeeyaan waana dhawaa in aad ayaan kaaga mahadcelinayaa in waxa balada aan ku horeyno dhinaca galmudug iyo ahlu sunna wal jamaa in waxa soconayay dadaalo la doonayay in la isku soo dhaweeyo wada hadal ayaa socday hadda halkay wax maraya بسم الله الرحمن الرحيم هرتا قلمد انت انا سواش عايز كجو حرا انا قوش شيغو قلمد سيدا لا سوت واخا قدع اسبدل مدحوينه عصبا لا دورتي مدحوينه و لين اوديا او رو عدا اه او حق سياسه در هو عدا كا اه حق دقن دقاله رو عدا كا اه قدبدي سي كواد او جيدينا waxay ahayd ayadoo aanan sulno war jaa amel wax la dhigin madaxweynaha noqday waxa weeye waxba ka dhiman arrintaasna uu ka dhabeeyay hadday wacyigelin noqon lahayd hadday dadaal noqon lahayd hadday habeen iyo maalin sida ogtahay baarlamaanku wuxuu ka qaatay muddo 70 iyo cisha oo hadda goliga gooyna tan maleenayo asagoo yiri sunna wal jamaa geed gaaban geed dhar baan fadhiisanayaa in lagu qanciyo sidii aan u wadaagi lahayn maamulka iyo deegaanka wada leenahay arrintaasi markii ay muuqatay in hoggaanka galmudug madaxweyne xaaf uu hoggaaminayo ay ka go'an tahay walaalnimada iyo in deegaanka la wada leeyahay waxa la wada qabsado waxa uu istaagay wax garadka iyo culumada iyo haweenka iyo dadka dibad jooga iyo dadka ahlo saaxiibka la aqliga waxana hadda ay noqotay kacdoon ay dadka deegaanadaas degan ay dhamaantoodba u heelan yihiin in la mideeyo fikrada kala duwan meel fiican oo yididiila leh oo hadday noqon lahayd culummada hadday noqon lahayd dhalinyarada hadday haweenka noqon lahayd hadday aqoonyahanada noqon lahayd oo labada dhinacba ayaana marayaan waxaana mar dhow la filayaa wax ummadda halkaasi degan ay ku naalooto oo dhammaystiran inay ka soo baxaan ilaahay idinkiis aad baana hawshu meel fiican u maraysa waa gartay mar haddii aada sheegtay in wadahadalladu hadda meel fiican ay marayaan warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in wafdi ay direen galmudug state ay hadda ku sugan yihiin qaybo ka mid ah deegaanada ay gacanta ku hayaan in maamulka ahlu sunna wal jamaa oo la baxay Somali Central State marka gobolada dhexe wadahadalladaas iyo wafdigaas la diray iyo qorshahoodu muxuu yahay dhaqdhaqaaqyada shaadinta ah in dadka walaalka ah halkaas jooga ay wadaagaan maamulka iyo wanaag la rabo waxa way aad u fara badan yihiin culimada qaybka san ku sheegay qaybaha bulshada qaybka madaxweynaha galmudug oo ah odaga albaabka furay ayaa baqiis waxa ka mid ahayd cid walba oo qayb ka geysan karta sidii arrintaasi wanaag lagu soo wajihilaha inay u madax bannaan tahay oo maaragtay hadii la kulan yahay wanaag iyo walaalnimadu ay tahay waxaan maamulka ay ku xireen marka arrimahaas waxay keeneen wafdiyo dhinac walba ah inay meel walba ay ka socdaan kaba socdaan kaliya gobolada dhexe iyo galmudug iyo kaba socdaan gurceel kaliya kaba socdaan waxay ka socdaan xamar ay ka socdaan Nairobi ka dhaceen carabaha ay ka socdaan dadka diaspora halkan jooga aad arrintaas ugu dhagtaagay oo haataa wada kulamo aan kala go'aan habeen maalin lahayn ayaa magaalada Qudus ka socda hadii waxaasoo dhan marka waxa weeye waxaa muuqanaysa in ay wax meel fiican marayaan
waa gartay in wadahadallo kale oo hore ayaa warar soo baxay waxa ay sheegayeen in meelo kale oo Nairobi ay ka mid tahay ay ka dhaceen in qorshaha galmudug ee ku aadan in ay heshiis la gaaraan dhinaca ahlu sunna wal jamaaca ama maamulka central state muxuu yahay qorshaha galmudug u degani waxa weeye ee madaxweynuhu sheegay horta sideedaba maamul haddaad maqashid waxa weeye waa geed har leh ama ceel biyoodoo kale wey oo ummadi ay rabto inay wadaagto marka wax walba oo geedkaas har kale lagu ilaashanayo oo aan ahayn geedka aan salka ka goyno waxa weeye waa diyaar weeye sida madaxweyne xaaf sheegay wax walba oo walaalahayo ay haddii ilaahay kuu yahay in inta la iska kala tago ceelka laga cabay inta la xalaalo in ceelkan la noqdo waxaa ka fiican in ceelkan wax ka qaldan la soxo ama geedkan har kale inta la goyn geedkan la beero waxaa ka muhiimsan waxa weeye harkan wixii ka qaldan in laga soxo taasna madaxweynuhu dhowr jeer ku celceliyey waana ka diyaar galmudug wax walba oo qancinaya nidaamka waxaanad ogtahay in soomaaliya hadda ay u guurtay federaalism deegaankan galmudugna wuxuu astaan u yahay ama muraayad u yahay soomaaliya oo dhan sababta waa deegaan ay ka siman yihiin soomaaliya oo dhani marka hawlihiisa dad badan baa taladeeda wax ku leh dowladda federaalka ka mida beelaha soomaaliyeed oo dhan baa ka mida marka in la yidhaahdo haddii sidii wax walba ay ku hagaagi lahaayeen madaxweyne xaaf waxyaalaha guushaha soo hoyata waxaa ka mid a wax shuruud la-aana ayuu keenay albaabkiina waa furay sidaas la ajligeed dadka walaalahaha dhinacyada kale ahina arrintaasi guux badan baa ka yimid idadiila ka timid sababto dadkan dad hadda wax kala jiijiidanaya ama isku haysta colaado ma ahan isfahamka xagga siyaasadda ayaa qoloba meel ka aragtay asaguna mar haddii la yidhi inta gobol ku wada fadhiisano aan isqancinno waxaan isleeyahay aan isqancinno waxa weye waa guul waxaa kaloo rabaa inaan xuso dhinaca sunna wal jamaaca sida ogtahay magaca iyo culummadu waxa weye culummadii asalka ahayd oo soomaaliyeed oo haddii ilaahay ku idmaayo diintan dalka ku faafisay oo haddii ilaahay ummadda soomaaliyeed ixtiraamka u hayn jirtay waxa aan qiyaasaya marka waxa weeye mar haddii hoggaan nabad iyo walaalnimo ku baaqaya uu galmudug ka dhashay inaan xaggaas culayska imaanayn wixii ay ama awood qaybsiya ama tala ah ama tusaale ana ay yihiin waxaan laga xigin ee looga soo horreeya keliya waa gartay marka laga eego hadda qorshaha socda waxyaabo badan ayaa soo baxaya dadka qaar waxay aaminsan yihiin in arrintani ay keeni karto haddii hadda sida wadahadalladu u socdaan iyo weliba shuruudo la sheegay in ahlu sunna ay wadato ay galmudug aqbasho inay dhali karto khilaaf kale oo ka dhex dhasha galmudug dhexdeeda awood qaybsiga xaggiisa markii laga hadlo arrimahaasoo kale miyaysan noqon karin caqabad kaleoo markooda yimaada sideedaba dayrada siyaasadda soomaalida dhibaatooyinka ragaadiya waxaa ka mid a wanaagga waxaa kasoo hormara oo xuuraansiga kusoo hormara dayrada marka dadka galmudug ama maamulka hadda dhisa ha noqoto ama dadka kale banaanka jooga ha noqoto ama si walba ha noqote ciid waliba maanta waa u muuqataa abaaraha jira federaalku sida bridgeka federaalka lagu gaaray inuu maamul yahay sida soomaaliya wax ku qaybsata inay ay tahay maamullo ummadda iyadii halkaas joogtay baahida ay u qabto in la kaalmeeyo beesha caalamka xiriirkeedu sida uu daciifka uga noqonayo waxaasoo dhani dadka ahlu caqliga ah way u jeedaan marka wax badanaa media ayaa wuxuu isticmaalaa shaqsi walba lama qancin karo laakiin danta guud ee deegaankaasi iyo maamulkaasi galmudug iyo haddii la kuri walaalayna kale maaratay walaalku nala socdo waxaan maanta ku hubaa inay ka go-an tahay in gooraan fogeyn lasoo afjaro kala aragti duwanaad intii kale ee awl ku midaysnaydna waa macquul in shaqsiyaad hadday sida soomaalida dhaqanku ah wax iska waayo uu sheego laakiin caam ahaan inta inaan kala laadlaadno oo saan kala ahaano ayaa dadku intiisa badan waxay u arkaan inay ceeb tahay goor rolena loo baahnaa in lasoo dhamaystiro waa gartay dowladda federaalka soomaaliya kaalin noocee ah ayay ku leedahay wadahadallada hadda socda horta waxaad ogaataa galmudug waxay uga duwan tahay maamulada soomaalida waxa weeye waa muraayadda soomaalinimo meesha ay ka jirto waa iyada sababtuna waxa weye waa meesha soomaali oo dhan kulmisa galmudug
sababaha khilaafyadeedu Soomaalinimada deegaanada kale oo gobolada kale ee maamul goboleedyada kale ka jiraan waxaad ogtahay maamul goboleedyada kale waa beelo deegaankana ka dhigay ayuu kama dhigin maamulada kale oo dhan waa deegaano beelo madax ay maamul u samaysteen laakiin galmudug qabaa'ilada soomaalida ee shanta ah ee federaalka ah ayaa u dhan haba u kala badnaadaane taasna waxaa barqaati kaaga dowladda federaalkaahu hadda iyadaaba galmudugaba sababta waxa weeye saddexda xubnood oo ugu sarreysa laba ka midii waa galmudug weye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxaana isleeyahay waxqabadka iyo inay hore u socdaan dowladda federaalka ah khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu muraayadda laga dheehan karo waxqabadkooda iyo kartidooda waxaa ka mid a hadba yoolka sida uga cayaaraan galmudug kor u qaadisteeda sababta waa deegaankoodii waxa weeye waa dhulkii haddii la ayaga laga soo doortay waa dhulkii dadku deganaa wax lagu qaybsanayay marka waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inaysan waxnana hakranayn ayna noqon karto meel halbeega siyaasadooda iyo waxtarkooda soomaalinimo laga dheehan karo waxaanan aada u rajaynayaa in qeyb muhiima oo ah wanaag iyo in ay hana qaada galmudug ay qaataan galmudug oo hana qaadaana waxay astaan u tahay soomaaliya oo hana qaada federaalka ulajadiisa gaara dadka qaar waxay isweydiinayaan hore waxaa u jirtay wadahadalo ay galeen galmudug iyo ahlu sunna waljamaaca shir ka dhacay magaalada muqdisho caasimada soomaaliya shirkaasi waxba kama soo bixin waxa natiijo waana la isku fahmo waayo maxuu kaga duwanaan karaa wadahadalada iyo dadaalada hadda socda kii hore horta wax waliba waqtiga ku haboon haddii aysan noqon ayagoo xitaa la israbo ayaa waqtigu qeyb ka qaataa in maaragtay howluhu sidii la rabo u socon waayaan xilligaas waxaad garanaysaa isbedel baa wuxuu ku yimid dowladda federaalka dowladdii joogtay ayaa la bedelay dowlad cusub baa timid xafiiso cusub baa yimid waxaad qiyaasi kartaa marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda cusub baa timid iyo khilaaf hore u jiray xilliga lagu beegay dowladda galmudugaa timid maya maya waxaa timid dowladda federaalka laakiin iyada dowladda soomaaliya ayaa samaysay wadahadalkaas laftigeeda way cusbayd dowladda federaalka wey waxaan kale isbeddel baa ku yimid iyadoo wadahadalka uu miiska saaran yahay ayaa dowladda federaalka isbedeshay oo waxaa yimid maamul cusub madaxweyne cusub ra-iisul wasaare cusub asamta isla weegii ay kuraasta ku fadhiisteen ayaa isku soo aaday marka waxaa qiyaasi kartaa madax cusub oo dalkii soomaaliyana u haawanayo qaabka ay wax iskula heli karaan inuu adag yahay ku darso galmudug iyaduna waxay ahayd arrin taagan oo aan madaxweyne lahayn oo madaxweyne meesha ka maqnaa marka ma jirin qodobo laysla fahmi waayey ee waxaa jiray waqti ku habboonaan waayey in hawsha la karkariyo haatan ayay marka waxay u muuqataa galmudug oo madaxweyne leh federaalka cagaha inta dhigay qiyaasi kara meesha maaragtay halbeega kor looga soo qaadi karo iyo sida wax loo wajihi karo markaan ayay xilli ku haboon ay muuqataa waa gartay qeybtaas anaku ka gudbi doono oo qeybta labaad ee barnaamijka uu gudbi doona ugu dambeyn qeybtaas haddii aad si fiican u eegtid ma isleedahay wadahadalada hadda socda waxa ay noqon doonaan kuwo miro dhala oo labada dhinac ay isla fahmaan oo ay ku heshiiyaan in ay wax wada qabsadaan aada iyo aad waa ku rajo weynahay waxaan sababto ah wey waxaan ugu rajo weynahay qaabka gogasha ay hadda u fidsan tahay habka siyaasiyiinta khaasatan hadda galmudug oo kale madaxweynaha cusub uu hawsha u wado dadka reer galmudug laftigooda oo meel walbo deegaanka ka joogan oo ah lafdhabarta soomaaliya oo ay u muuqato inaan qarannimada soomaaliya aysan hana qaadi karin inta ay iyagu kala daadsan yihiin waaqiciga iyo wajahaadda hadda muuqata waxaan leeyahay waana laga gudbayaa insha allah sida ugu dhaqsiya badan bayna ay kusoo gabagabaysa guul fiicanna waa ka filaya insha allah waa tahay qeybta labaad isla barnaamijka ayaan u gudbaynaa qeybtaasi oo ah maamulada galmudug state iyo puntland ayaa qorsho waxa ay wadaan ay ku midaynayaan ciidamo la sheegay in laga howlgeli doono magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug taasi oo labada dhinac ay sheegeen in ciidamadan ay noqon doonaan kuwo ka shaqeeya amniga magaaladaasi taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed jeneraal cabdixakiin daahir saciid saacid oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda soomaaliya oo ka qeyb galay mar lasoo bandhigayay ciidankaasi oo tababar usoo gabagaboobay ayaa waxa uu ka hadlay goobtaas
sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Puntland iyo madaxweyne ku xigeenka Galmudug kuwaasi oo sheegay in ay wixii hadda ka dambeeya labada dhinac ay noqon doonaan kuwa ka wada faa'iideysta sidii deegaanadaasi ammaankooda loo sugi lahaa wax dambe oo rabshaan ay soo dhici lahayn bal hadallada labada saddexda mas-uul marka hore aan wada daawan inaan hawshii operashkeeda lagu jiray aanu qaybihii kala duwanaa ee Galmudug iyo Puntland labadaba aanu kormeer ku tagno si aan u soo fiirino habsimo socodka hawshaas ciidanka deegaankiisa iyo wixii ka dhammeen sidii aanu hoos ahaan u qaban lahayn maamulada iyo federaalka iyo international community wixii looga baahanyahay intaba waa tii hawshii shalay la kala qaybsaday taasoo runtii ah meel bilow ah laakiin runtii aada u fiican oo aad arki kartid meel ay qorsheeyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Galmudug sida ay saldhigan u sameeyeen halkan aan joogaa dee waa Galmudug State maamulka Galmudug baan joogaa maanta waxaan ku jiraa saldhigga Galmudug State saldhigga booliiska Shabeel baan hortaagna taasi runtii waa markii ugu horeysay ma noqon doonta insha Allah markii uu dambeysay reer Mudug meel kastaba ha joogeen waa cusub baa inoo baryay waxaan noo baahanahay inaynu ka faa'iidaysano gacmo wada jir bay wax ku gooyaan doon baynu wada saarannahay doontaasi ama waa inala wada degaysaa waa la hubaa ama waa ka wada baxsanayna oo waa safe groobayna waxaan jecel lahay innagoo Ilaahay la kaashanayna shacabkeena la kaashanayna xukuumadaha labada dhinac la kaashanayna in aynu noqono kuwa Ilaahay garansiiyo wanaagooda wanaageennana wuxuu ku jiraa nabadgelyo innagoo gacanta isqabsanna innagoo horumarkii dadkan yacni ka soo daalay dhibta iyo qaxarka iyo abaarta iyo xabadda ka soo daalay in aynu maanta runtii u hormood ugu noqono hormuud ugu noqono in aynu wanaagga iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo walaaltinimada iyo xigtinimada runtii waxaa farxad noo ah inaan weli howlihii shaqo oo ilaa shalay aan bilownaa ku dhex jirno waxaan joognaa saldhigga Shabeel ee ku yaala maaragtay Galmudug runtii saldhiggan waa barta maaragtay waxaa runta u noqon doonta ciidanka isku dhafka ah waa meesha ay ku shaqayn doonaan waa meel maaragtay aad iyo aad u fiican si fiican loo habeeyey wax badanna u dhiman yihiin si ugu dhaqsaa badanna insha Allah waxaan rajaynaynaa meeshan ciidanka inay maalinka sabtida ay ka shaqo bilaabaan saan hore u codsanayna dadka waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan waa tahay daawadayaal sida aad maqlayseen taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintaas kale ee ka tirsan maamulada Galmudug State iyo Puntland waxa ay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya ay ka shaqeyn doonaan amniga halkaasi ciidamadaasi la sheegay in labada dhinac ay halkaasi ku isugu keeneen isla markaana saldhiggaasi la dejiyey Axmed Shire waxa hore waxaad u soo noqotay mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug State qorshahan muxuu ka bedeli karaa magaalada Kaalkacay bismillaahir rahmaanir rahiim qorshahani wax weyn buu ka bedeli karaa magaalada Kaalkacayo horta marka u horeysa wuxuu muujinayaa astaan u noqonayaa Galmudug iyo Puntland abaade ragaadiyay oo ama la buunbuuniyay ama jiray oo taariikhiyana ayuu wuxuu muujinayaa inay awoodo reer Galmudug iyo reer Puntland inay wanaagkan u dhaqaaqi karaan wax ka bedelayaana waxa weeyaan dadkaas halkaa degan kaliya waxay u baahan yihiin ciidan amniga badanaaba waxaa carqaladeeya inta ugu badan in yaroo marmar u siyaasadda gala mooye waxaa carqaladeeya waxa weeyaan dadka miyiga xoolaha kala dhaca tuugada labada dhinac maaragtay wax ka samaysa oo si xadudaysan oo kala ugu kala dhuumata ma jirin mar walba haddii la guriya xakameyn bay jirta mar walba dadka deegaanka ayagoo siyaasadda kula duwan ama maacyada ay la kala baxba ay kula duwan haddana dhaqan mudugeed waxaa jiray deegaanada kale aan uga duwan oo ahaa in la xakameeyo howlaha qaarkood marka ciidamadani waxa weeye wiil halkaa mobil ka soo xaday ama qaatiliin waxyaalo kale ku gamaa dhinac walba iskaga gudbaayo ama wiil yar inta geel soo dhacay ama dhinacaas Galmudug soo galay ama dhinaca kale galaya ama dooxataynaya waxaas dhan wey wax dadka nafta u keenay oo aan siyaasadaysan intooda badani marka qof dhintana hadde qofka loo aaraya marka waxyaalaha aada magaalada Kaalkacay iyo inta la xeerana
ay dhibka u qabto waxyaalahaas ka mid ah ciidankanuna kuwaas uu ka hortagaya haddii uu kuwaas ka hortago qaab dhismeed siyaasadeedka waa wax maarata iska muuqda oo laga shaqayn karo inaanu uga gudubno ilaahay idankiis maarata wanaagga iyo ummadda soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan taas ku daro sida yada dan galmudug oo kale ka hadlo. Galmudug ayaa aasaaskeeda iyo sameynteeda iyo hadafka laga leeyahay wuxuu yahay duruufaha nagu xeeran baa naqasbaaye in aynu dadka soomaaliyeed ay noqdaan dad soomaaliyeed oo midaysan oo walaalaha oo hal magaca oo hal maamula oo hal jirtaana. Laakiin duruufaha jira ayaa waxay noo qasbayaan inaynu gaalkayo aan ku naaloono laba maamula ka jirtay mana daayaan. Waxaan ku buurinayaa boqolkaas ciidana iyo sida loo sameeyey in shacbiga iyo culimmada iyo dadka waxgalka ee reer gaalkayo ay guntiga inta dhiisha iskaga dhigaan ay xusaan. Haddii ilaahay kule Cabdullaahi Ciise iyo Muuro waxay ahaayeen laba nin oo reer Muduga oo laba daamood ah oo ninna cirbadii lagu sameynayay Cabdullaahi Ciise unada oo socda oo gobonimada raadinaya isku dhigay una ilmo beeray laba deegaan kasoo jeedaan General Aidid iyo General Cabdullaahi Yuusuf madaxweynihii maharato dowlad federaalka ah ayaguna laba meelood kasoo jeedaan. Waxaa jirtay nabad ay salka u dhigeen oo 30 sanadood hadda deegaanku nabad ku ahaa. Waxaan leeyahay hal la cusboonaysiiyo aqliga iyo deegaanku la shaqeeyo gaalkacyo oo sida hadda ka muuqata wax uga sii hirgalaana waxa weeye waxay noqonaysaa Soomaaliya oo boogi karaysatay. Waxyaabaha la isweydiin karo waxaa ka mid ah ciidamadan waa ciidamadii horay u joogay magaalada Gaalkacyo oo inta labadii dhinac laga keenay la isku daray kabacdina ciidankaasi laga sameeyey. Horeyna waa ciidamada u dagaalami jiray. Marka haddii ay dhacaan waxyaabo caqabado ah oo shilal ah oo magaalada ay ka dhacaan ama banaanka kore ay ka dhacaan in ayaka dhexdooda dhibaatadii aysan saameyn ku yeelanayn yaa dabaalad qaadaya? Waxaa dabaalad qaadaya matalan madaxweynaha galmudug madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cam Islaamey wuxuu ahaa hoggaankii kala qaybsanaanta xuduudka Gaalkacyo in dhagax la dhigo oo lakala gooyo hogaaminayo oo maantana wuxuu joogaa saldhigga Shabeel sidii qiimaha lahayd oo u hadlay Soomaalinimada ahayd oo laga dhabeeyo muddada daabkeeda madaxdu ayaga haysa labada dhinacba ay ka dhabeeyaan weeye. Haddii hadalka Camey uu ku hadlay iyo haddii Carabi labaduba iyo taliyaha booliska guud siyaasiyiinta labada dhinacba ay ka dhabeeyaan ayuu ilaahayna ka cabsanahay dadkan u daraynaya dadkaani ama askar ha noqdaan ama ganacsata ha noqdaan waxa weeye waa dad dabkooduna isku muuqdo ogna inay isu dhayeen xabaaliya ninkeeda la iska tegay. Waxaa dabanaaqad qaadaya oo aysan dhacaynin haddii meeshaas wax ka soo noqdaan waa siyaasiyiinta oo siyaasadda nacsinimada ay soo celisa inaysan soo celin ayaa ka rajaynayaan oo la gudbo. Okay, suurtagal ma tahay in ciidamadan ay ka madax banaanadaan siyaasadda labada dhinac? Siyaasadda labada dhinac oo uqdada inta iska saara sidaan kuu sheegay haliyeeyo ay lahaayeen uga dayda kuna fakara Soomaaliya dhulka laga qaado ayaa waxay keeni kartaa ayaa cidna wax ka lumin cidna wax ka xumaanin in aan looga gudbo in meel walba Soomaaliya joogto laga tallaabo. Waana ku rajo weynahay madaxda hadda garatay in sidaas wax loo sameeyo inay ku dhiiranayso arrintaas. Marka in wax wanaagsanaadaan mooye waxba xumaan maayaan. Hal waa kugu daraayaayo mudug waxaa laga yaqaanaa dhacdooyinka ka dhaca dadku way yaqaaneen kuwa loo sameeyo kuwa kama ah ku dhaca iyo kuwa ku talagalka loo sameeyo waa dad aada ay colaadu u ragaadiyeen oo maarata yaqaana. Marka qaabka hadda wax u dhacaan waa qaab labada dhinacba ka qiimaysan oo la ogaan kara in la siyaasadeeyey iyo in ay naga tala baxday qaatil meel kale ka yimid. Taasina waxa weeye hadda faraha lugay waa la daadajinaya waxaa loo daadajinayaa in taladan dowladuhu gaareen hoos loo dejiyo oo ururada haweenka loo dejiyo oo duqeyda loo dejiyo oo culimada loo dejiyo oo ganacsata loo dejiyo si meesha looga saaro in geedku kor ka waabnaado. Haddii ay taasi marka sidaa u sheegta ay tahay oo intaas la wada ogsoon yahay magaalada Gaalkacyo waxaa ku yaalay garoonka ay wada isticmaali jireen labada dhinac arrintii garoonkaasi iyo isqaqabsigiisa arrin ku dambaysa
waxyaaluhu dee waaliga ku sheegayo waxayba gaartay gaalkay waxayba gaartay in derbiya aan la kala dhiso oo lu yihaahdo waxaa leeyahay maaragtay sida marinka ka soo kale qadka cagaara marka hadda yididiimada iyo ifafaalaha aan hadda rabno inaanu wax walba loo gudbo boqolkan ciidanka laisku dara u horeysa arrimahaas kale oo marka hadda sida airborka kale a taabatay iyo waxa kaloo kalena waxa weye waa wax madaxda sare iyo qaab siyaasadeedka aan isleeyahay faraha ay ku hayaan xilligeedana ay soo baxayaan oo haddii ilaahay ku roon yahay maarata ay muuqan doonto wanaagyo iyo waxyaa kale oo soo baxa waa gartay marka waxaa joogtay waxaa meesha joogay taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed oo goobta markii ciidamada lasoo bandhigay tababarka loo soo xiray goobta ku sugnay waxyaabaha dad badan isweydiinayaan waxaa ka mid ah haddii taliyihii ciidanka booliska soomaaliyeed uu meeshii tegay ciidamadan ciidamo la doonayo in dowladda federaalka soomaaliya saraakiishooda ay hoos tagaana mise waa ciidamo saraakiishii horay ee maamulada ugu talagaleen ay maamuli doonaan sidaa kabacdina ay ku noqon doonaan ciidamo deegaanka uu leeyahay oo galmudug iyo puntland ka tirsan mise waa ciidamo dowladda federaalka soomaaliya sidaas ugu wareegay horta fikirkan ah in inta ciidama laisku daro ammaanka ay control ay eegaan wuxuu ku yimid shir cadaada ku dhex maray madaxweyne axmed ducaale geeli xaaf iyo madaxweyne cabdiweli gaas hadalkaasu horta ku yimid ciidamada meesha la keenana waa ciidamo laba dhinac dowladda federaalkaahu inay inta timaado ay qaabka hadda saacid uga qeyb gashana waa warka detoan kuu sheegayo meeshii nabad iyo haab isku soo dhawaada haddii dowladdu ay hagaraa uga dhex muuqato waxtar iyaduna ay qeyb ku leedu noqonayaa deegaanka iyo dalka ay maamushaana uu qeyb ka noqonayo ciidamadan marka waxa weeye waa labada maamul labada madaxweyneha ka hadlay labada deegaan weeye labada madaxweyne ku-xigeena joogay dowladdu hadda waaba dowladdii labada maamul oo waxa weeye labada maamulba ilaa hadda inta la og yahay dowladda waana taageersan yihiin waana aqoonsan yihiin kol hadday sidaas tahay siyaalo badan bay dowladdu ay qeyb uga noqon kartaa waa gartay inta haddaan kasoo gudubno waxaa jirta maamulka hirshabeelle oo kale hadda waxaa ka taagan caqabado madaxweynihii oo ay sheegeen baarlamaanku inay xilka ka qaadeen gudoomiyihii baarlamaanka oo xildhibaano kale ay sheegeen inay xilka ka qaadeen gudoomiyaha baarlamaanka oo sheegay in 30 maalmood madaxweyne kale lagu soo dooran doono wax arrimo aad u badan ayaa isdaba socda arrimahaasi bal ka waran maxay dhibaato ah oo maamulkaasna ay kusoo kordhi karaan horta waxaa aad uga xumahay deegaankaas gobol hirshabeelle waa hiiraan iyo shabeellada dhexe wuxuu ka mid yahay amaba yahayba deegaanka ugu kheyraadka badan soomaaliya oo biyaha webiga oo kale ay sida doonaan ilaahay amarkiisa aadba meel ugan lahaa tuulo walba ay maraan xoolaha dunyada ah iyo beeruhuna ay camaman yihiin dadka degan labadaas maamulle ay yihiin dad hal dhinac u badan oo maaragtay aanaysan kala geynaynin reebel iyo reebelbana maanta iyadoo sidaas hawshu tahay maamul u dhisan yahay maamulku in wax ka dhidhiman yihiin oo xiri in si soo booddo ah oo aan si qurux badan loo samaynin ay wax u dhacaan aad ba horta ugu xumahay waxyaalaha muuqanayaana inta maamul la kala tuuro aan haddana isku nimaadno waa garan kartaa wixii soomaalida baabiye wey waxay keeni kartaa waxaan dhihi karaa dadka waxgalka inay u istaagaan arrinkaasna laga fiirsado xilliga lagu jiro xilli abaareed weeye xilli siyaasad kala guura weeye looma baahnayn baa leeyahay saacaddan in hirshabeelle la kala dilo madaxdeeda waxayna keeni kartaa qalalaasi iyo qaabdarro kusoo korota soomaaliya oo dhan arrintaas waxaan qabaa inay arrin siyaasadeed tahay waxaan oran lahaa dowladda federaalka ah hirshabeelle waa dowladda ugu dhow ee xuduud la leh dowladda basekeeda muqdisho iyo koonfur galbeed wey waxaan leeyahay marka daadka jawhar kasoo faquuqmay si yar buu madaxtooyo kusoo gaari karaa waxaan leeyahay dowladdu waa inay u istaagto qalalaasahaasna ay faraha ku qabato dadka hiiraan iyo shabeel la degan iyo maamulka meesha ka jiraana waa in ay erayada ay isticmaalayaan iyo qaababka ay wax u dhigayaan ay ogaadaan in qof waliba geed laanta uu geed ka saaraa ay taa wax u goynayo xabaal iyo ninkeeda wanaalasiinta waxaan leeyahay lakiin dowladda federaalka ah qeybo ka mid ah maamulka qeyb dhinacyadiisa ishaysta waxa ay qaar ka mida ku eedeeyeen in arrinta ay ku lug leedahay dowladda federaalka ah marka adiguna waxaa ku baaqaysaa in dowladda federaalka ah ay arrinta xaliso
waxaan is leeyahay horta siyaasadaha Soomaalida waa wax dhici kara qofku miiska isagoo u fadhiyey inuu mishaar ku gooyo laakiin ana waxaan is leeyahay dowladda federaalka ahi inay hir shabeelle qalabaasa ka dhaco cidda ugu horreysa ee saameyn ay ku yeelanayso waa dowladda federaalka dadkaani awalba maamulaan iska joogeen waana iska noolaan dara waxaa laka dhigaba laakiin qalalaasaha hir shabeelle hadduu faraha ka baxo cidda ay ugu weyn wax xanuunka badan dowlada federaalka marka maadaama sidaas iigu muuqato aqliga fiyo ma oran karaan isleeyahay inay u istaagto oo booskii ugu habboonaa ayay weli ka aamusan tahay ayaa tuwa dhalin karta laakiin waxaan isleeyahay cidna uguma dhibaato badna haddii hir shabeelle ay saaku socoto aad ay aad u mahadsan tahay axmed shire oo maanta barnaamijka bandhiga igala qayb qaadanayay ayuu ahaa barnaamijkana waxyaabahaan uga hadalnay waxaa ka mid ahaa maamulada galmudug state iyo puntland oo ciidamadooda isku dhafka ah ay bilaabi doonaan shaqada ay ka qabanayaan magaalada gaalkacyo iyo sida amnigeeda loo sugu doono iyo ahlusunna waljamaaca iyo galmudug state oo wadahadaladoodu ay dib u bilowdeen axmed shire ayaa barnaamijka igala qayb gelayay maanta waxaan inoo farsameynayaa cabdiraxmaan soomaali intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono dhammaantiin waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu